waatahay isu soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qaybta kale qaybtan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada dalka Ethiopia jaamac markala soo dhawo waadho hay sax dagaalka ka socda dalka Ethiopia waxay u muuqataa inuu noqday final Afrika ma qodna subax walbo final miya tan horti way waan maqlay hay maan soo gaari laakiin hay subax walbo waxay u muuqataa in uu jihada cusub ka bilaabanay haatan wararna soo gaar waxay sheegayaan in jabhada oromada way dawladda Ethiopia ka dhigtay inay tahay kuwa argixisaad inay la wareegeen deegaan cusub bal maxaa ka ognaa aan bismillaahir rahmaanir rahiim markala waan salaamayaa guud ahaanba ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba horta hadraawi marka la fiiriyo xaaladda guud ee dalka Ethiopia waa run waa mid maareeytay too aan iska maareeytay daba wareeg ah oo uu aad moodo aan maareeytay too de qof sidii qof waalan oo kale kolba dhinacba isaga ordaa moogtahay Ethiopia de dal ahaan bay u waalatay iyo dowlad ahaan dadkii baa isku kacay in qaabka loo dirayo iyo sida loo kala dagaalamayo cid fahmi kartaa ma jirto inagu inta aan ognahay boqol jeer waxa ka badan inta ayna ogeyn ee warbaahinta qaybaheeda kala duwan aysan ogeyn ee dhibaato ah ee dagaalo ah ee ka socda gudaha dalka Ethiopia oromadu waxay ka mid tahay bulshooyinkii muddada dheer dhibaatada la soo faacirsaday ee waligood ba halganka ku soo jiray meel tabar dhigtaba maanta jabhada lagu magacaabo maxaan ku yidhaahdaa OLF garabkeeda militaryga ee OLL la yidhaahdo waxaa lagu tilmaami karaa jabhadii Oromo ee marka dhinac laga fiiriyo ugu dhaqdhaqaaqa badnay ugu maaragtay hawl karsanayd ugu maaragtay soo muuqasho badnayd haddana sida ay cududda iyo awoodda ay u leeyihiin iyo sida taageerada bulshada ay u haystaan waxba uma qabanayaan oo waxa arkaysaa ciidan kumanaan oo iska qulqulahayo oo maxaan ku dhahay timihi ku baxay timihi baa wada baxsadeen ya maxaan ku dhahay inuu dadka maartay inay filin dhigayaan iyo aad maartay u qaadanba marka waxaad moodaa in sidii maartay tirada ciidanka iyo dhaqdhaqaaqyadooda iyo taageerada bulsho ee ay helayaan iyo arrimaha maaragtay ku aadan hawlgalooda marka aad fiiriso inayna horta isu dhigmin baad moodaa waxaase muhiim ah inay tahay jabhad wili uu maaragtay active oo wax qabadkeeda runtii uu ka maaragtay miisaan culus yahay ku way hore hadda maalmihii la soo dhaafay ama saddexdii bilood ee ugu dambeysay waxa weeyaan arcar hor lahay keenay iyo oo ka faa'iideysanaya maxaan ku dhahay fursadaha muuqda oo anigu aan aaminsanahay sidii ay ahayd inay uga faa'iideysanin laakiin haddana inay soo muuqdaan yaa maaragtay wax weyn ah sababtoo ah kuwii hore mayna soo muuqan jirin xitaa iyagoo buuraha saaran yaa afgan bidhici jiray dalka ka dhici jiray haddana meeshoodu ba iska saaran jireen laakiin kuwana way soo dhaadhaceen gudihiiba joogaan waxaa marka ay galaan maalmahan magaalooyin kala duwan oo deegaanka maaratay oromada ka tirsan waxa ay sheegeen dagaalo culus oo ka dhacay meelo kala duwan oo iyaga iyo dhexmaray ciidamada maamulka oromada iyo wixii federaalka ka joogay meelaha in ay maaratay gudaha ugu galeen deegaamo dhowra oo ka mid ah deegaamada gobolka maartay ama dhulka oromada maraha deegaamadaas waxaa ka mid ah sida wararku ay sheegayaan halka lagu magacaabo Gindabrat oo ka tirsan galbeedka gobolka Shawa ee maxaan ku yiraahdaa deegaanka oromada marka Shawana waxaan filayaa inay xaggan Axmarada Diris iyo meelaha inay ka yihiin baan filayaa marka baa halkaas waxay yiraahdeen magaalada la yiraahdo Gindabrat waa galay bay yiraahdeen ma de waa qabsanay bay ku dhihi waa qabsanay waxa weeye haday meesha arkaan baa qabsadeen moogta dusha sara de gar gar ha magaalooyin badan ay dhahaan waa qabsanay yaa waxba kuma jiraan noqday moogta marka magaalada mar haday ba arkaan laamiyeerigi iyo maxaa weeye nalkeedi iyagu waa qabsanay inay ku dhahaan waxba kuma jiraan marka waxaan leenahay waa qabsadeen saydooni baa noqotee magaaladaas ha Gindabrat waa sida iyagu ay soo qorteen moogtahay ee galbeedka gobolka Shawa ku taala waan qabsanay ilaahdeen gololja oo iyaduna ka tirsan gobolka Arsi sidoo kale iyaduna waa galeen oo maxaan ku dhahay halkaasna waxay sheegeen inay hawlgallo ay ka fuliyeen ay kula wareegeen marka waa jabhad oo qorshahoodu ma aha inay sii joogaan oo magaalada inta maaragtay ku habsadaan maamul ay ka noqdaan ama sameeyaan dee qorshahoodu ma jirto awooddeedna ma laha laakiin inay magaalooyinkii ka dhex qayliyaan oo ka dhex maaragtay muuqdaan yaa waxay tahay wax weyn oo guula oo horumar ah oo horey aan loo arki jirin sidoo kale aagga lagu magacaabo Dhaloola oo ah gobolka maaragtay deegaamadan ay dariska ka yihiin
ان محانكو الى هايتو لنعا عنفرته يغا ان يو ان ايسكسو قاران يغا نفتر كيدا وحاوين هول قلي ان اغاق يكسامين سيدوني بها النقطة ان اغاقا اي تاقين اما اي قبصدين اي اغا قبالكا ان اغا دلولا لنعا عنفرته يحيكتا يو قبالكا ارسي يو شوا iyo meelaha soo dhan way ka dhaqdhaqaan in oo maxaan ku yahay to meel badan oo kale ka dhaqdhaqaan ba iyadana ya jirta waxa weyn marka hawlgalkoodu de waa socda in waxaadna mooda marka xaqiiqda laga hadlayo lays xaqireynin in ay talaabooyin wax ku oola oo maaragtay to la in la dhigi karo waa guulo in gaareen laakiin waxa fiican maaragtay to marka laga hadlayo qoliyahan kursiga tigaliga iyagana matelaya moqta qolada kurs ilma kurs baa isku kaana dhaabay dhahan Soomaalida iyo anfarta iyo oromada moqta marka anaga iyagana matelaya waxaan leenahay noo dagaalamo ha hawlaha xoojiyo oo waxaan uun aad uun magaan qulqulaysan qulqulku waxa ma sheegay adduunku idinka socdo intuu dhamaan laha idinkoo dagaalamaya ha dhamaado hadii kale in isku daya in aad kolba maaragtay to aad culayska meel aad saartaan oo laakiin aad hada isbaahisan de taladina waa baahaysa cududina waa baahaysa meel walba hadii la geeyo 500 ama 600 la geeyo ama maaratay hal meela caasimada oo kale hadii ciidan xoog la geeyo 10,000 100,000 kama yaraan maleen hada ciidanka jabhada oo 1000 100,000 kama yara 100,000 kun bay waxay ku sii dhaxbaayeen deegaankii oromada oo aad dhul aad u balaaran tay marka waa baahaya 100 kun waxa la yiri 100 geela 100 walba 10 nin baa isay baa leeyahay marka tirada badan ciidanka iyo dhulka badan isma qaadan karaan marka aan dhigayo kala caasimada ku habsataan deegaanka oromada kuwa kale iyagaa iska iman laha moogtada caasimada ku habsadaan meel uu ku habsadaan dheelaha jaamac hadii ay qabsadaan wadadan weyn ee isku xirta Nairobi aad sababa culays ayaa ku iman kara dawladda ma la dhigi kara ha laakiin wadadii lama qabsan karo wadadu way farabadan tahay moogtay meeshii meel hadii deegan waxaa dadina caawa laga mariso ma laakiin qardajax bay noqon soomaa inta aad ka gooyaan garabsigii meel uu maro tema waa meel laga maro lama weynayo dhulku waa dhul siman inta badan inkastoo meelo badan oo buura ay jiraan haddana waxa weeyaan dadku meel ay maraan ma weynayaan meeshana iska ma degi karaan dawladda diina de wali way jirtaa oo ciidamo iyo wax un ba shaqeynaya inkastoo in awood badan lahayn oo hadda waxa jooga wax uu moogtay caayiriyay rabaane ciidamada hadda ku sugan deegaanka hormado kale ma aha ciidan waa wax yar weeyaan oo aan badnayn hadii 100 kun ay ku sugan tahay waa wax yar bay ka noqonayaan deegaanka oromada sababtoo ah population-ka ku nool iyo dhulka ballaarkiisa ama baaxadiisa marka la fiiriyo waxa weyn waa wax tiro badan weeyaan marka hadii 100 kun askari ay ciidanka dawladda ka joogan ama 200 ka joogan kuma filla oo maartay jabhada way maartay jabhadu waa gali kartaa marka dhulka oo wadada oo la gooyo waa run waa dhaqaale ahaan iyo dhamaanba ma isu socodkii oo dhan ba meesha ka baxaya haduu isu socodkii raadana dhaqaalihi ba meesha ka baxaya dhaqaalu haduu meesha ka baxana askarti ma shaqeynayso askarti haday shaqeyn weydana nin walba abaalkiisu qaadanaya nin walba dubaalkiisa qaatana de bogal iska tooganaya marka waa sax ay sameyn karaan oo waa wax ay haboon laakiin ma yeeli karaan oo malaha awooddaas malaha ay inta wada ku gooyaan ay ku fariistaan iyaga naftirkooda wadada way u baahan yihiin sababtoo ah meel la uga ma socdaan deegaanka oromada Soomaa lugaysa waa tajaamo ma santahay in hadii aan eegno dhanka iyo tikreega in TPLF waxay sheegtay inay la wareegtay deegaano horle sidoo kale dawladdu waxay sheegtay inay iyadan la wareegtay deegaano labadooda keyba saxan labadooda been bay sheegayaan waka warka mid waliba waxa hadda ormaan waxaan lahayn markay magaalada kor ka arkaan waa la wareegnay bay dhahan Soomaa kuwa tikreegu waa soo kacayaan meel bay inta imaadaan oo tabeelo meel ka taagan inay imaadaan iyo isku sawirayaan intee maasha soo dhig iyadoo laga fiirsanin baa la dhigay oo waxa la wareegay meel hibla waxa la qab waxa qabsan meel hibla waxa qabsan laakiin inta badan meelaha hadda ay sheegayaan oo dhan in wax la rumaysan kara maaha sababtoo ah cid madax banaan oo sheegaysa ma jirto de tabeelo la isku sawirayna magaalan qabsanay ma aha kama dhigna magaalada hadii tabeelaheedu meel la iskaga sawiro oo board meel inuu ku dhigsaday oo ay hiblaayo ku qoran tahay een inta isku sawireen aan dhaho meesha ana qabsaday deni walba ma tabeelaha isku sawiray sagaalahay noqonaysa marka waxa weeyaan labada dhinac inta badan way isku daaleen horta way isku daaleen way isku rafaadeen way isku jabeen waa hubaal in laga gacan sareeyo kuwan maaragtay adisaaba in laga gacan sareeyo oo deegaamo badan laga qabsaday laakiin maalmahan dambe sheegashooyinka tikreega iyaga naftirkooda lama aamini karo
ان دولتو ميل بان قبسان نمر دهانو دولتو ويرر اي تي بي الاف سو قاد داي حتي اسكب الدفاع دابا او اي ماشي هذي كوسو قناتو قول وين بيوتها سقال جنرال باشيقي سقال جنرال وجيران ياور باهين سو فريسان ومد دولي باوحشيقي مركا وحاويان انت بغن مرها ارتيو عام مصنع salka laga jiraabay ka dhigan tahay laakiin waxa weeyahay hadda maalmaha wax qabsigu qolada digreega ah awl hore xawligi iyo xawaarihi ay ku socdeen hadda kuma socdaan waa beenwey waa waxa weeyaan dhulku waa si baahaya markasta oo dhulku si baaha adigu awoodaadi iyo arursanaantaadi meesha waa ka baxaysa ciidana intu awoodisu waxay maaragta muuqata inta uu arursan yahay hadii uu dhulku baaho ciidankuna waa baahaya qabsashada meesha way ka yaraanaysa nimankana waa niman soo duulay deegaankoodii ma joogaan ku darso marka oo waxay joogan de dhul aya dad maartay oo dadkoodi ahayn iyo dhul aan dhulkoodi ahayn iyo joogan cadawgoodu waa badan yahay inkasta oo laga cabsanaayo oo xamaaradu hadayba maqlaan ba tikre maxaan ku dhahay ta joharada ba ay dhigayaan haddana waxa weeyaan de ninku dhulkiisi ma joogo muhiimadu waa inta marka baahi waa dhulkiiba ku baahay een ciidan uma hayaan ciidan tigre oo dhan meesha kama dagaalami karo hadda meelahan ciidanka ka dagaalamaya ee tigreega ee dhinaca deegaanka axmaarada waa ilaa 200 oo kun kama yar saagaran dawladduna 1 milyan bay geysay dhanka canfartan dhanka canfartan iyo sidoo kale wax ciidaha de meesha Itoobiya oo dhan baad diraysa dawladdu dad iyo dunyo waxay haysaa xagga aan bay u qaaday goobaha dagaalka aan bay u qaaday xaggan canfarta way jabsadeen oo meelo badan bay maartay iyo la wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen meeshay dooni baa noqoto waxa hubaal culays aad u xoogan in maaratay labada dhinac ay u saaran yahay oo tikreegu ma helayaan taageero bulsho wax dagaalkooda caqabada ugu weyn uu la kulmi doono u yahay ma helayaan taageero bulsho goobaha hadda ay joogan say ku dhaafaan way adag tahay waxay ku dhaafi karaan iyagu xawli ku socda oo og inaanay jirin iska caabin laakiin hadii iska caabin ay jirto ay ku xisaabtamayaan waxa weyn ma socon karaan beentood weyn sababtoo ah qofkan ribaadiyahan hubaysan iyo beereleydan hubaysan yaa jidka u geli in qof ciyaar kaga dhintana ma rabaan laakiin haday og yihiin iska caabin inay maaragtay ayse jirin waa awl hore say maalmi hore ay maaragtay ololada ku soo marayeen oo kale iyay ku sii mari lahaayeen laakiin hadda iska caabin baa jirta shacabkii baa la abaabulay dagaalkii baa qoomiyad laga dhigay yaa reer hebelahay baa la yiri yaa reer maxaa orthodoxahay baa la yiri yaa reer maaragtay wax walba wax la isugu yeeri karay yaa la isugu yeeray muslim iyo mushrik iyo waxay doonayba ha ahaadaane meesha waxa weeyaan shacab ahaan baa nimanka loogu abaabulay taana caqabad weyn bay kala kulmayaan waana waxyaabaha hadda ay dareemeen ee hoos u dhigay dagaalkooda marka waxa muuqata in ay meeshan ugu talagalayaan xabadda uun inay ka socoto oo deegaanka axmaaradu marnaba una xasilin welina maartay dil meena bilaabin inay marka dil iyo xasuuq bilaabaana waa markay rabaan inay ka baxaan waa suuragal si aan looga daba tagin laakiin dagaalkooda hadda labada meelood ee ugu muhiimsan waa dhinaca canfarta deegaanka canfarta dhinaca deegaanka canfarta iyo galbeedka deegaanka tigreega labada meelood inay maartay canfarta horta inay sameero tagaan bay rabaan hadday u suura gasho samaara hadday tagaan ma laga yaabaa inay u soo gudbaan dowlad deegaanka ma war soomaalida kuma dhacaan soomaalida hadda waxa weeye wax kala yaa saaran weeyaan tigreegu way sii qaaraan soomaalida iyadoo itoobiyaanku ay caabudaan tigreega oo qof tigre aanay la hadli karin ciddii xabadda sanka ka gelisay ee barqo ka diiratay weliba ee meydkooda laamiyada wadhay soomaali bay ahaayeen beentood wey ma la janaawi boqolka milyan wuxuu yihi afartanka milyan labaatanka iyo shanta milyan ee axmaarada ah ee meeshan ku xaraysan hal wiil oo soomaali ah iga daran baarlamaanka itoobiya ka hori ka dhex yiri ma aha wax qarsoodiya maaha soomaali kuma soo degdegayaan way yaqaanaan marka iyagoo waxa weeye wixii dhex marayna way ogyihiin itoobiya la dirirtay sideedaba tigree ma jiraba itoobiya la dirirtay waa un lagu mudaharaaday sidii loogu wada loogu wada qayladii baa soo kartay waa markii dambena waxa weeyaan xaafadoodii bay dabada la galeen mooyaane wax itoobiya oo la dirirtay ama la diriri karayba haba yaraatay ma jirin laakiin soomaalida iyagu si fiican bay isu barteen hawada isku wareysteen dhulka isku wareysteen meel dhexe isku wareysteen geeda dushood bay ku kala warqaateen si fiican bay xogta isula wadaageen waa marka waa isla xogogaal rag waa isyaqaana ha marka soomaalida kuma soo digta soomaalida hadday soo aadaanna
ومر أي توبية أنت ذكر أي تقب صدين أي يبغى توبية ذي كلا وتسو أذن ميانة يبغى تري هورت أنك ما دعوت وهاجي داوديال جامعة هذا يوم هالسنة هاي قريبًا أنت سأيان كسو قبل جبيننا أنت ندب وكل مدونة وحالنا كجت جينا سيدا سينا بتقليه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.